shirjir ayadu qabtay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa ay kaga hadleen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool iyagoo sheegay inuu guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay waxaan leenahay gobolkan aan ku suganahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa nabadgelyo labada casho ugu dambeysay wax dhibaato oo ka dhacay jiidana labada casho ugu dambeysay way ilaatay ma jirto wayna xasiloon tahay ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku sugayeen farsamahoodii deegaanka Tukaraqeed meel ka sare xagga hore ee bariga ka xigta 10 km magaalada Las Aamir ka wasarada gudaheeda waxaa la isla dhexmarayay 24 saacadood u dambeeyay ama 48 saacadoodba war ku tiri ku teena oo beena oo propaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah oo ay fidinayaan dad caadeystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigga dadka cabeen dadkaas oo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo ku tiri ku teena oo oranaya Las Aamir waxa ku soo wajahan wafdi ballaaran oo qaramada midoobay iyo EU-da oo shacabka reer Las Aanood rabo inay arkaan waxaan leenahay wax alaal wax ka jira ma jiraan halkan anaga joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil u ah dalkani waa jamhuuriyadda Soomaaliland dhul ahaan iyo dad ahaanba wafdi imana sahaba yaraatay oo halkan imana saane ma jirto waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah caruurta iyo dumarka waxaa lagu akhriyay waxaan leenahay warkaasi dhigihiin uu gelin waa been sal iyo raatoon aan lahayn dadka dibadaha caruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada u aan la u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta ay dhaca ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee facebookyada propagandiga soo gelinaya ee ummada jahawarinaya waxa leh isla yaabin rabaan baa lagu jiraa geesta kalena taliyaha qaybta Laascaanood ayaa la hadlay warbaahinta waxauna ka hadlay mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ammaanka magaalada Laascaanood waa sugan yahay waa jiraan sidii aad hadalladaba ka maqlaysay ama magaalada nala joogtaan caruuro yaryar oo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada booliisku waana kala eriyey talaabuna ka qaaday haddana nabadgelyo ku sugantahay wax dhibaato ka jiraana ma jiraan waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada ciidaha fekerka khaldan dhiibaysa caruuraha adeegsanaysana waxaan leeyahay waxay idin ka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan oo feel ka hadashaan ama cad kaga hadashaan oo caruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya Nuri Cali Star TV Laascaanood.